مناسبة يسوق قبل قابيين أرضيدا دوسيغا سري سمتر بحنان سكنتري إسكول مقالة أبو خودلة أي وحا أي سودوين وسميين قدوميها أصبع جامعة بريغة أفريكا عبد الله عبد سمد علي حسن لنا أكرنا وحا أي سوغوتين وسميين قدوميه هري جامعة بريغة أفريكا دكتر عبد الشافي أحمد علي وحا مناسبة داسي كسوق قلي قدوميها بورك جامعة بريغة أفريكا شيخ عبد الواحد يسيد أكلي قدوميها جامعة نوال قبل كسول بروفيسور عبد الرزاق اللفولي ugu horeeyay munaasabadaasi waxa ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ee Buuxoodle Kayse Maxamed Haaji Cali geesta kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha boorka jaamacadda Bariga Afrika iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool Professor Cabdi Rasaq Lafoole baad salaam xafladana ay saaka dugsiga sare ee Samatar Baxnaan uu qabtay muhiimadeeda kooda waxa weeye sagoontinta gudoomiyihii hore ee jaamacadda East Africa farxeeda Buuxoodle iyo ku-xigeenkiisa soo dhaweynta iyo dhiirigelinta gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa jaamacadda East Africa farxeeda Buuxoodle ku hambalyeynta madaxdii iyo guddiyadii kala duwanaa isku hawlay isla markaana ku guuleystay ka midha dhaliyay midaynta labada jaamacadood Nugaal University farceeda Buuxoodle iyo East Africa University farceeda Buuxoodle iyagana inaanu ugu hambalyeyno shaqada ballaaran ee ay qabteen haddii la ku runyahay muddada dheer qaadan lahayd waa qayb ka mid ah waxaan kaloo doonayaa iyada inaan macallimiinta iyo maamulka inta kale ardayda gabdho iyo wiilalba aad baan idiin salaamayaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu idiin nimaadno suu sheegay annagana waxayna gelinaysaa runtii hididiilo dadkii wax baranaya dhalinyaradii meelaha qaarkood waad qiyaasi kartaan sawirka laga haysto Soomaaliya magaalooyinkuna sida ay uga kala fog yihiin caasimadaha sawirka laga si kale anigu isma lahayn Buuxoodle horumarka ay ku tilaabsatay baa jiray isma lahayn waa imaan jiray laakiin kuma raagi jirno wax yar baan joog jiray ka tegi jiray hadda jaamacadihii baan muddo joogay wiik mar hore aan fogayn hadda wiik baan kusii dhowahay waxaan ogaaday jaamacadihii mustawaha macaahidii waxbaana la gaalimaysa kaysow codsiyadii aan codsatay waxaan isku dayayaa sheekh cabdiwaaxidna waxa aan sheego ha sheego wax ka weyn anagu waxaan isku dayayaa inaan wax yar sheego anagu waxaan isku dayayaa haddii alla idmo brojecta haddii alla yidhaahdo sikuurka aan u raadiyo haddii alla idmo anaan ka raadiya shaksiyadayda waxadda meel ii yaalla maaha ama asxaab aan leeyahay aan la kaashado sheekh cabdiwaaxidna waxay la tahay fotocopysidoo kale maamulka jaamacadda horeed wareejiye ee cabdishaafi na waa sidaasaan idinla hambalyeynaya idinku ku ducaynayaa kula ducaynayaa waxaan idinla soo dhaweynayaa walaalkeen cabdillaahi cabdisamed oo isagu xitaa jaamacaddiisi markii hore digrii oo halka ku qaatay masterta waan hubaayo hadduu halkeen halka ku qaadan lahaa waayo waa dadka tiradeeda wax garanayo ka mid yihi insha allah idina waa u ducaynaynaa waa la shaqaynaynaa idina waa laydla shaqaynaya idina jaamacadda la shaqaynaya xalfadana waxay daarnayd inaanu soo dhaweyno maamulaha sheegay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda iyo aanu mahad celinno gudoomiyihii hore jaamacadda farcad Buuxoodle ee East Africa doctor cabdishaaf waxaan filayaa cabdishaafi taariikhdu waa qortayo taariikhdu qofku waxay qortaa qofu qofku markuu hawshii banneeyo ayay taariikhdu qortaa taariikhdu qofka kama horeysa ka dambaysa cabdishaaf waxaa lagu saxaysan doonan yahay geesi geesigana waxaa lagu yaqaanaa geesina wax isku day iyo samir awalan waxaan leeyahay cabdishaafi ma sugoteeyo anigu cabdishaafi ta qofka marka la sugoteeyo waa qofta wax weyn dhoofiya cabdishaafi oo dalka kamaati kuma la sugoteeyo mar labaad soo dhawo baan ku leenahay cabdillaahi cabdisamad anigu waa mid iyo walaalnimada iyo sadaaqada iyo saaxiibtinimada ma u dhexeeya Samatar Baxnaan oo runtii waxyaabahaan isaga cid kale baan kula tartamayn waxaa ka mid ah
دوا اسکول کی کوباد مقاله دو ایسکاله دهای ویان آدات فرابدن آدات کمان تند هوا سرای مرکز دبوا چه معاد اصول سرتی علاوه این تبدن وحی و اسکول کای سومرن و مگع ایو شرف ایت تهای الکاس این روش عنده تا ولی ما دی و حساب سیگو لبرالیگ ایو مرتبط با قبلا قابل لوچ رو واقع قیب قاضن اینا ولی با قیب توفی عن آه ارداده اینلا چعلی سیو و حخریس که وحندیاری نیلی برنامه چال دگال که امیه ده یه اینو سقف کو و حقوری آبوه لحیس کدی یه لح محد یه کاری تمرین سکول آب پرایمری آبوه لگوی سقف رو کنتری استیل گول آب پرایمری مرکز بکه مرکز هوی مانتا و حیوبه هی سیل شیگی تیو ملاح ده چام علاه وحن كل سنة يا مرلبات يا مرسى الدحات معلنك شام عدو إنه الكوار تيجي سينو تيجي سيوتو أغون تسيوتو كعافيمات هل كم حمد واحد كلام هو برين موشيني ما كان واحد موشيني سان برين كيما بيمين كيما يا موشيني سان بيمين سان هو برشة برشة سر بيمين سان ما كان أبي عبد بندري كيما سودوينا وقابلنا الله سبحانه وتعالى إليه كم كروات قدامه وحاتيهين سكول كوهوريهي الدرامي معاه السيامة السرية محاها هذا أهمية أوليه إلى رحي جامع عبدو يقوس كمركز كجامع عدد حقا حريفين باتيه ugu dambeyntiina waxa halkaasii ka hadlay qaar kamid ah ardayda soo qaban qaabiyay munaasabadaasi oo ugu horeeya gudoomiyaha ardayda hoosna halkaasii ka hadlay walaalaya afka ardayda dhigata dugsiga sare samatar baxnaan waxaan xafladan u qabanay ardayda uga gaasintay soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ama madaxweynaha cusub ee jaamacadda bariga afrika bari ee buule isagoo tinta madaxweynaha hore dr dr abdul shafi ahmed ali runahaanti waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan ka hadlo midii waa sagootintii doctor cabdishaafi axmed cali haddaan ku horeeyo doctorku ugu dambeyntiina munaasabadan ayaa waxaa kusoo dhawaatay jawigii loogu talagalay xuseen xasan cadde telefishinka caalamiga aerial tv magaalada buuqhoodle xarunta gobol